wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamada sare ee soomaaliya baashi yuusuf axmed oo ku sugan dalka ruwanda ayaa magaalada kigaali ee dalkaasi kulan kula qaatay dhigiisa maxkamadda sare ee ruwanda dor fastin labada guddoomiye ayaa waxa ay ka wada hadleen kobcinta xiriirka labada garsoore iyo inay iska kaashadaan waayo aragnimada shaqo ee labada dal gudoomiyaha maxkamadda sare ee soomaaliya ayaa dhigiisa dalka ruwanda kala hadlay sidii loo tayeyn lahaa hay-adaha garsoorka soomaaliya isagoona u caddeeyay in soomaaliya diyaar ay u tahay in xiriirka labada yaa yaa dal ee dhanka garsoorka ay adkeeyaan guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa inta ay booqashada ku joogaan dalka ruwanda waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan hay-ado iyo madax kale oo ka tirsan dalka ruwanda gudoomiyaha maxkamadda sare ee ruwanda ayaa u mahad celiyey wafdiga ka socda garsoorka dowlada soomaaliya wafdigan ku sugan dalka ruwanda ee uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamada sare ayaa waxaa ka mid a xeer yalaalyaha guud ee qaranka doctr suleybaan maxamed maxamuud gudoomiyeyaasha maxkamadaha sare ee puntland iyo koonfur galbeed wakiillo ka socda waaxda dembibaarista iyo khubaro ka tirsan maxkamadda sare ee dalka maryan cali nur maaria c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan toddoba doollar oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaarhan geeyiga somalilan haddaba si aad ugu shubato adeegga kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber iddeed afargees ama xidig laba eber aba afargees tayo waatlsom